madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay shirweyne ballaadhan oo lagu garfeynayo arrimaha horumarinta maaliyadda ee dalka, taas oo ay barbar socoto carwo ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka jira Soomaaliland, shirkadaha dhinaca caymiska iyo weliba isgaadhsiinta. Waxaana shirweynahan iyo weliba carwadani isbarbar socda soo qabanqaabiyey wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo weliba banka dhexe. Waxaana munaasabadda shirweynahani ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland, mas-uuliyiinta bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha caymiska iyo weliba isgaarsiinta. Ujeeddada kulankan ayaa ah dardargelinta, kobcinta iyo wada shaqaynta habkii la isugu xidhi lahaa hay-adaha maaliyadeed ee dalka, isla markaasina looga dhigi lahaa kuwa la jaanqaada oo ka wada tashada sidii looga gudbi lahaa caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha arrimaha maaliyadda ka shaqeeya ee dalka, mas-uuliyiin ka socday baananka gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland gudaheeda ka jira, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha caymiska iyo weliba isgaarsiinta iyo ganacsato kale oo waaweyn oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah u sharaxeen baahida loo qabo in horumar ballaadhan iyo dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha dhinaca maaliyadda. Waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan ka mid ahaa hadalladoodii. labadii kun iyo labaiyo tobankii waana la bilaabay ilaa saaki dakhliga iyo wanaag isticmaalkeedba waa meel saaku sii socdo haddii jeeba yani kosi socdo amal bankii waa badi ugu dambeeyey ee maysan ka qaataa bankiga dhexe ee Soomaaliland, laakiin magaca amal kuma cusbaa jamhuuriyadda Soomaaliland. Amal express waxay ka mid tahay shirkaadkii xawaalada ee ka shaqeynaya Soomaaliland. Dabcan waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo wasaaradda maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada ay mushaharka maahiya kuwa naga fogintaba kolli waa mid loo baahaa waqtigiisina waa lacibaasa tanasoo hadaan soo noqdo group waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaarsiineed sanadkii 2002 Premier Bank ahaan anoo ka hadlay magacayga iyo magaca boardkaba waa soo dhaweynayna waana uga hadlaynaa Premier Bank kulle waa bankiga gudaha yar bankiyada muddaba sanay barhu shaqaynayay labadii sana iyo barhka uu shaqaynayay waxa uu fidiyey adeegyo maalgelineed oo uu ku maalgeliyey boqolaal ganacsada Soomaaliland. Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Somta Capital Insurance, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu sponsor garayno kana soo qayb galno shirka bangiyada iyo maaliyadda ee Soomaaliland. Shirkadda Somta Capital waa shirkadii u horeysay ee liisan ka hesha liisanka caymiska ee uu bixiyo bankiga dhexe ee Soomaaliland. Shirkaddu waxa xarunteedu ku tahay magaalada Hargeysa iyadoo xarumo ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Takaful waa shirkadda caymiska tii ugu horeysay uguna weyneyd ee Soomaaliland. Waana ku dhiirranay in aanu Soomaaliland Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Saacad Cali Shireec, Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo iyaguna madasha hadalla kala duwan ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida ay ka xukuumad ahaan uga go'an tahay inay hirgeliyaan hay'ado maaliyadeed oo isku xidhan, isla markaasina si hufan u wada shaqeeya. Waxaana hadalladii mas-uuliyiintani ka mid ahaa xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Haddaan si kale u dhigo inay noqoto the financial and economic hub of the whole Africa. Waxaa halkan ugu fankeyn doonaa tallaabooyinkii lagu gaari lahaa higsiga iyo sidii looga dhigi lahaa xaruntii dhaqaalaha iyo maaliyadda Geeska Afrika. Tallaabooyinka la qaadi doono waa shirka lagu falanqeyn doono maanta ilaa berito wax ka mid ah in dhidibka loo taago hay-ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaanqaada caalamka, taasoo macnaheedu yahay in baana caalami soo galaan Soomaaliland oo la furo. Nambar two, in la dejiyo shuruucdii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa ama lagu dhaqi lahaa hay-adaha maaliyadeed. Gelin halkan uga mahad celiyo gudoomiyaha bankiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee soo agaasimay madashan quruxda badan leh ee hadda aynu joogno. Waxaa jirta daraasado fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo qarnigii 18-aad inay wada muujinayaan in cilaaqaad xoogi ka dhexeeyo
هرمك هيدا مالية دي هرمك دقالة وحكم لغاش سوني أيان جيلاتها وتمرك وهر سين سيدي ودومي هيدي إن نكون منه إن نغنو financial hub إن نغنو سيدا بحرين أوكل إن نغنو سيدا محل سنغافورة أوكل سيدا إمارات أوكل إن نغنو أو بانم بدن نوي مادن أو بقلال كنو قف كشقيان بانم كي يادي مالية أيانو بانه سن هلك أبو قرنه وحنو بحنا استراتيجية دينه نودعناه أيه نو بحنا أي شركة إن شاء الله عكسه بحدونا استراتيجية ده. وقدمي تيسا كنا وحالك أسيك هذا مدحونا هالسومالي لان موسى بيح عبدي وشركة ندى أفرج أي شاع كقاضيين كحكومة دهانا كجوانتها هاي. حوتشنت هاي ده مالية ده جار كل اللي هي. إياه مدح بناني ده ودبا وحنا هذا الذي مدحونا هكما دها. طيب شركة سرّس مياو فروه أو أب في رأيو رجينا يرو نقول أيو. وضع الصب والأباهين والكدر درجين إنه كبعينتا وضشقينتا إسفهمكا إياها هناك أي رقاله إنه إسوح إلى هذا كشقيه وموضوع إنه مركورا كنداتيه مركوريا اللهي هي هذه إنه مدمر بيع أبورنتي عن بشر إجا كهرية مركا وديقف كرية عددي ما أنت مال بين مرينا إلهي مهدية. وقدمت مدحونها سومال لنا ياسر رسمي حركة وكشري عروية ذكيد وذكر الدوان كصوبان دجان. بانك كشغية سومال لنا شركة هادنا عايمس كي يولي بيسكارسينتا محمد عمر طارق ستار تي في هرجيسان.